kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda xiriirka gorayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka dhacay gudaha xarunta wasaaraddaasi ayaa laga hadlayay iskaashiga xoojinta arrimaha dastuurka iyo sidoo kale sareynta sharciga waxaana kulankaasi ka soo qayb galay hay'adaha kala duwan ee dawladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliland iyo marti sharaf munaasabadaasi lagu soo casuumay gorayntina waxa kulankaasi faahfaahin dheer iyo ka bixiyay agaasimaha guud wasaaradda xiriirka gorayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland hay'adaha qaranku waa waaxo kala duwan sida uu dhigayo dastuurkeena dalka jamhuuriyadda Soomaaliland marka maanta halkan waxaan ugu yeernay runtii in ka mid ah oo intii badnayd ah jeeduna waxa weeye sidii runtii loo aanu isaga kaashan lahayn howlaha aynu kulligeen aynu u xilsaarano ugu horreyntiina waxa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay shirkan mid midna la dhalay inuu noqdo hadduu la yiraahdo oo wax wanaagsan ka soo baxaan technicalka jooga marka mar walba dhammaantii haddaan nahay reer Soomaaliland waxaan ku dadaalaynaa inuu sareynta sharcigu sareeyo maadaama xeerku yahay xakame hay-adaha dowladda waynu ku dhisaynaa maamul wanaag shuruuc wada shaqayn iyo in ay ka muuqato in dowladnimo jirto dowladaha marka la qiimeynayo loo imaado lagama eega imisa daaruud bay leeyihiin sa dhismaha ku yaalla laamiya ma leedahay lagama qiimeeyo wax laga eega keliya maamul wanaagooga iyo hay-adaha dowladdu ay wada shaqeeyaan sareynta sharciga iyo in sharcigu yahay wax ummadaas ku kala socoto shirku qoran yahay haddii aan la fulinin wuxuu noqonayaa warqada meel iska yaalla fulintu waxay ka bilaabmaysaa karaamada shacabka leh ummadda leh waxay u yimaadeen karaamadoodii dowlad ku shaqaysa dastuurka dastuurkeena ku qoran dowladdaasuna waa waxay u yimaadeen madaxweynaha dooranayaan madaxweynaha wuxuu dooranayaa isaguna ciddii shaqada la qaban lahayd wasiirada ka bilaabmaya dhammaantood cid kastoo xilaysana waa inay dastuur ku salaysanaada shaqada qabanayaan cid kastoo xilaysana waa inay fahantaa in ujeedo keliya loo wada shaqaynayo oo adeega ummadda waxaynu ilaalinaynaa awoodda iyo karaamada qaranka Soomaaliland waa xikmadda aynu maanta halkan ka qaadanay awoodda iyo karaamada qaranka Soomaaliland qof walba wuxuu ku ilaalinayaa meesha uu joogo hadduu saldhig baliis joogo taliyaa saldhig wuxuu ilaalinayaa karaamada qaranka isagoo dadka kusoo hagaya in sharciga lagu dhaqmo oo aan amni la helo wasaaradda dastuur xiriirka golayaasha dastuurkan waxay nagu marti qaaday in dastuurka la xoojiyo lana adkeeyo wasaarad walbana waxay leedahay manday ay leedahay oo walaalaheed inay kala shaqeeyaan ay tahay cid dowladnimada iyo horumarinteeda iyo dhismaheeda cid halkii ugu dambeysay ka gaadhay ma jirto mar walba waxbaa qabyo ah saas darteed dhammaanteen aan isu kaashanno inaynu qarankeenna qabyo tirno oo wada shaqayno nin walba waajibka ka saaran dhinaciisa qabto laysla qabto nin walba gacan lagu siiyo halka aynu wax ku nahay halka aynu ku shaqaynayno halka dhammaan institutionskeennani aynu maxaa la yidhaahaye waxyaabaha aynu fulinayno waxaynu qabanaynaa ay ka soo burqanayaan ama gundhigayno ah mar soosgayno ahi waa dastuurka Soomaaliland waxaa kow kaa marka maamul wanaag ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi isagoona si qoto dheer uga hadlay laakiin inta nala wadaagta ee nagala shaqaynaysa ee nala suurto gelin karta ee nala hirgelin karta ee ujeedada aynu leenahay ka maga dhalin kartaa inay idinka tahay iyo inta kale ee laamaha dowladda maanta aan halkan nala joogo sidaa daraaddeed ayaanu idinku yeernay annaga oo runtii ku kalsoon aqoonta iyo waayo aragnimada aa u leedihiin inaad waxa weeyaan qayb libaaxla ka qaadan doontaan qorshahaasi mustaqbalka ahay inuu guulaysto waxaynu ognahay qaran kasta oo adduunka ka jira waxyaabaha uu ku hormaro inay ugu horeyso inay shuruucda shaqayso haddii ay shuruucda dalkaasi hirgasho oo lagu dhaqmo waxa weeyaan wax kasta sector kasta mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid waxbarasho mid waliba waxa asal u ah in shuruucda lagu dhaqmo sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa inaynu dadka shuruucda ku ilaalino iyo inaynu barno oo ay isku ilaaliyaan waxa weeyaan inoo qiimo badan oo inoo fudud inaynu dadka shuruucda barno si ay shuruucda u ilaaliyaan xilka annaga nagu magacaaban baanu idinla socodsiinaynaa martina idinka nahay inaad kamagadhalintiisa aabar ka noqotaan haddii xariir maxamed koosaar iyo farxaan gaxnuug star tv hargeysa